Kommt dann Herrn Matu Elina, ja? Herrn Matu Elina, ja, Sultan Kenny Adam Qasim. Oh, Gosha, wenn ich es noch bege. Oh, Guru, ich es noch google. Oh, Kadan, du hast ja. Matu Elina, ja. Du weißt, der Qasim, oh, Lok, Melon, Bakken, Maden, oh, Messoa, Jibin, Eigen, Matu Elina, ja. Oh, Joi, Ken, ich bin da, weil alle. Oh, Melon, Fuke, Maden, Saki, Sokalen. Mahatma Elna Ilahi, Omesh Sukan Kene, Anogo for you, Pakbalano Hanusan Bajira, Tadbas Zatal Kujira, Tadbamesh Corona Kujira, Alhamdulillah, Anogo for you at Antwiman. Orta Adban Uma Hatsanahi, Adan Qasim, or Shambilot, Lehbilot, Bishop Afarat Tarek Sagal. Buk bilau de, arinta adan kasing kalau rap ini bilaban. Ani gua narung jo, ya tu pe adan kasing isowa. Mewir Muhammad Subhan Rabbana ina intai ma tu adi wil ka abdi ka aku tuan idin kalau tarin. Maimane, wani mane bande diar mai. Dukun bersyukur baik deh. Merka ayat deh mah, mahanoga in halkan kurgi se impadan ay imaden. Lemang kita kalau walaihin, oh will kaptikan wahai wadin, bahkan wadin, oh kusan nukdan, oh dah nakat, asalnya nak ukat diri. Mau jadi, hadam un ukusin ini nanti dengan kalau rebo, bantu kita no angkat. Sehak eh, ayuh ukat ni. Hari mereka nunggu madawan maklaiin lirai rebo. Ini lirai rebo lisi tashalawan mak. Wan firi merku iri ma ogosh ya dam ku rebo. Wan ogolan ku. Mahyele, mahan oga. Ani yuwil abdi anu wah islah so anda mangkus tu soyele na. Somo. Melol bang kasin mana nama halidai. Wan ku disai na, lakin so kalah radi yuwil abdi ku. Fagi ilah so day. Merkan tu ka kasin wui madai wan iri. Kuang kaku sok tawak tim bandiar way way hanakan. Tak betul bayar tak kalle. Maha tapi internogilis. Yo mahan deh way aku persoal lah. Marah aku kan ini semua. Ani aku lihat tiang way balas ini sih semua tempat di ini. Tuh kau jangan ringan nanti tuan ini dah. Mahir ani mahan usu istiagi. Ani baru hari kayu yang bangkas sok kat ini kebalal ke ini kujurah deh ini usokal. Sanad markii la joogo aan arkay xaaladdu qasin ku jirayaan qiiroodan iyo markan sidan hawo kale ma hayn inani jagar hadis ma sii magac hadis ma ihi magac meeshan joogo waan qabi maqaala hadis ma ahayn laakiin xaaladda qasin ma jeclaanin miyadan gashade inaan kursiga inkastoo uu dhib badan yahay aan qasin suu ku jiraan ka dhigay saat darat dan mahan ini, anda dibekas numpai wala, hati lir ya, lor macam kau, lor, dibani hati haye, oh andi hikaroh, hati kursi anguai, dibekas saya gulai macir, lakin menjalanin, sedah dah sana, afertan sana, kasih halat dis, sila lugu, halat dugu jere, menjalanin, tu gay diway waden, wilayah dega kaden, milki abtiga anguai, wilayah dega kaden, هذا محاد عاد يكون حدي كلا إن مركي دم بأي عبس الطريق يا حرق سيدا ما يكون عافينا شن يتمن أضي أو آذن قاسين أو عبد الله آذن كجرين يسكحوا لين حيقدرين دقاء عبي أو حقنا نكا كلا أووي لعظام محان كده احنا عارين تلا يسوي دي مدوه نطقو شاك محاوي مدك إذن قعن أقل هذا قاتم مدك إذن قعن سيئو أنا أدون قوان كتك يا سكاشن يتدوان جراي متى إذن كون عن سيره؟ أقعدنا هنا هذا قاسين هم إذن ترين كره. تي بين قراءه. إلى حد تقيد المحيط عن سوهم بإلى يبو قرموجي وانقوس التشرب. أول لله بعيد بعيدا وارون لله بنا. مر لق دواء وتي ملك. طل إيف الاستوى حتى إنتو إير وانديد ملك. متى تاسع قلاف؟ أنا هذا قاسين وين إسوق عتي. Oman terkasih ialah imadai. Anu kau harap intan iu dengin an melwal bafafi mereka. Melwal bafafi mereka.
علي جمر هدا تكتو محمد عيسى بالغا قاد ويل مرين هدا تكتو محمد عيسى بالغا قاد حاجه ديره مال انجلين مال امو ما اويد من nunca walaalayn culiyan ay degan yiin baan wari tagin laakiin taangiga biyaa cabaan iyo wax walba maxamed ciis baa u hagaajiyay tuula aad tagto maxamed ciis oo wax ka qabaneen male mas masajid ku baatiga ka bedelay mas dugsi uu dhisa mas beerka biyuu hagaajiyay tuula walba markaan u hagaajinna maxaan dhahaa ha iga sheegina hadhiina ninka ay noo hagaajin maxaa yeelay ajirkii baan u jeedaa ayaga sheegina haddana inaan iska sii sheega ma rabeen keligay baan ahaa markaa cid i wadatay maleh markaa meel walba maray anoo maanta aadan qaasin qaasin cabdikarin ii keene sidii diyaarad jet fightan meel walba ku deg jet fightan yaa meel walba ku deg maalin horaan maqlaaye nin walaalkeena kursi u taagan daaya nin walaalkeena kursi u taagan oo cowdaaq ah saalax yaquub buu ahaa baan u maleyn oo yiri beri hore qaasim 200 kali bay iga reeyeen hadda intaa in ka badan baan kaga reeyna video baan arkay oo qaasim meesha waan ka tuuraynaa buu yiri horta waxaan u sheegi asaga hadduu u taagan yahay kursi oo haaruun kali uu madax u noqdo anaga saa ma noho cawdaaq baan madax u noqon raaya soomaaliya bere horena 200 ma ahayn wixii lagaaga reeye 2000 bay ahayd 2000 yeye adoo wasiir oo 8 gaari wadato maanta laba kun kor bay u dhaafi baan dhihi karaa yaar baan u ahay meesha maanta aan taaganayso gula buramo siyaasaddii qaasin gaaris gula bura laga xukuma meeshan ay ka dhalataa buulabura waay meesha ka bilaaba meesha aan ka bilaabo daba handanay marlabaad buulabura haday taa waxay qoon inuu inuu jiro meel kale qasr adduun ma cilna waay idin wada mahad celinayaa gabdhaha walaaleen haweenka gaaris degan aad baa u rafaadsantiin waan og bari horo aan meelo badan galay oo raashin aan soo raadiyey baan maxaan iri qaasinka gaaris degan baan rabaa raashin inaan siiyo maxaa yeele la ilow gaar ahaan baan rabaa inaan idinla fadhiisto xaaladdiina aan ogaado sidaan wax u qaban laheen dowladda kenya koona aan gelaynin ma leh wax walbaan idiin dooni inagana gar baa idinka rabaa nima walaalehay oo yaroo koox yar oo cabdilla aadan mid baan u sheegay ayagana aadan qaasim baas u imaaday oo wiil aad dhashay soo qaaday aadan qaasim baahi yuu soo qaaday wiil aadan aad dhashay yuu cirka awala aad maxaa ku hadlaysaa markaa gees u taaganta yaa rabdin la soo qaado labadaba mid unbaa la soo qaadi lahaa soo maqo maqol baa labadaba la soo qaadi lahaa shilin hadaa kor u tuurta labada dhinacba ma u dhece dhinac un baa kor soo maray allahum bay ahayd in la soo qaado la soo qaad walaalena waan wada dhiibane waa la soo qaade duqaydii aad oola imaataa dhahdeen nooga talay inaa intaa xag istaagta maanta aad jaayifaysa maqliba oo hebel duq ma aho iyo waxaa macno ma leh duqay idil oo meel taagan oo leeyihin hebel duq maaho intaad meel alla meesha aad tagto oo talada sidaad rabta haddii laguu goodi waayo maxay tami afxuma maad geli ha is ceebaynina aada qaasin oo dhan baa isu imaadaa wiilaad dhashe mca isii kuma laho waxaan isii kuma laho wiil buu kuu qaaday
أوددنا لحد ليني عراتنا هيسو مرنا عاد ليلة وانصود دوني قرون باسوق هذاني وانا عيد هيسينة وانا لاني عمي وحن جونجيع وحن كسو النقدة علي قاسم با ويل كادي قروها يا علي قاسم با ويل كادي قروها يا محمد قاسم با ويل كادي كلوان قاد حقا تاغن تو ويل كاي ديك باله لما كان علي ايغنا وان سعد وان سراتن دونا وان ودا حد دونا وان ما ير واي سو دمان دونتا قاسم هذا أم حسنتين هذا أم حسنتين فدي الدبة وقاسم إلي جيران فدي الدبة وقاسم إلي جيران والله شيء وان جاري دونا لكن أني دري الدبة سو كورا جرم بالله منا كورا جر كاسان جلي كورا جر كاسان دبو وان سي جلي ثلاثة دم باس صوب حدون تا يهدا أو يعني وحب كورة جرها قليل حد يكتب تلف من إلي صوب حدين مايا تامي قاسم سيد كورة لو قل لهم فلك هذا قليل سنس أسمر كان أركين ترى ذين هوس يودع يسو جد كي قال لكن دحين أقول كوميتي وانا جاي وحي وحي بولا برا دلين تنهدا بوجين فون فو أو تبان هذا قاتين مغايوه تقول يا رواين لي وسوب ريجيو أنا قاتل تري Ani kau pada sambil tadi, kau pun lagi. Sila kalau wah macam tin, elah kair hai untuk ilmu melat kau imaten. Dungai dan nani ingin imaten ada tu macam tin, kau suku iman dor nahan dene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'm gonna go to the bathroom.